iyadoo maalintii shalay wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland ay iclaamisay in maalinta Isniinta la tukado salaadda roobdoonta. Ayaa maanta magaalada Berbera waxaa lagu tukaday salaadda roobdoonta, waxaana salaaddaasi isugu soo baxay kumanaan ka mid a bulshada ku nool magaalada Berbera culimo awdiin, iyagoo la kibriyey in roobka uu shubo. Geesta kalena culimmadii munaasibaddaasi salaad roobdoonta ka soo qayb gashay ayaa bulshada ka codsatay inay iscaafiyaan. Walaalayaal, roobdoontu shuruud iyo arkaan bay leedahay. Waxay leedahay marka ugu horreysa in la saddex casho la soomo, maalinta kale ee ku xigtana la soo baxo oo wixii laysku lahaa layska saamaxo amase laysu celiyo, oo daalig madluumku waxa uu tabanayo caloosha ka tabanayo, maskaxda ka tabanayo, niyada ka tabanayo, ama laga saamax doono ama laysu celiyo. Inteennana in wanaagsana dad badani wax ma taro niyada muwaafaqada iyo iswanaagga iyo alla tuuga iyo aamiinta iyo ducada muwaafaqo yeelataa wax tagta. Ilaahayow raxmaddaada noo shub, ilaahayow na soo waraabi, allahayow waannu dhibaataysannahay, dharoob baannu doonaynaa. Dadkii waa liitaa oo duunyadii way liidataa, togaggii iyo ceelashaannu ka cabaynay allahayow mar hore ayay naga dhammaadeene, allahayow noo soo naxariiso. Allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa qaysan muqiisaa hani'an mari'aa saxan caaman dabaqan mujalladan ilaa yowmi alxaaj birahmatka ya arxamar raaximiin. Allahuma inaa nastakfiruka innaka kunta kafaara, allahuma inaa nastakfiruka innaka kunta kafaara, faarsil issamaa calaynaa midraara, faarsil issamaa calaynaa midraara. Allahuma ina alcibaada waalbilaadi min aljuuci wadanki maa laa nashku ilaa ilayk, faarsil issamaa calaynaa midraara birahmatka ya arxamar raaximiin. Allahuma laa tadac lanaa fii maqaaminaa haada damban ilaa qafarta, walaa hamman ilaa farajta, walaa daynan ilaa qadayta, walaa mucsiran ilaa yasarta, walaa kurban ilaa nafasta, walaa daallan ilaa hadayta, walaa mujaahidan ilaa nasarta, walaa caduwan ilaa khadalta, walaa mariidan ilaa shafayta, walaa maytan ilaa raximta, walaa waladan ilaa rabbayta waaslaxta ya rab alcaalamiin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiicu alcaliim, watub calayna innaka anta tawaabu raxiim. Allahuma ya raxmaanu ya raxiim ya dal jalaali waalikraam ya dul quwati almatiim. Allahuma inaa nasaluka aljanna wama qaraba ilayha min qawlin wacamal, wanacuudu bika min annaar wama qaraba ilayha min qawlin wacamal. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna birahmatika ya arxama araxiim. Ummaddu haddii ay caloosha wax isugu hayso ama isdulmido ama isxaqirto ama waxa weeyeen laysxaasido, ilaahi subxaanahu wa tacaala waxba ka aqbali maayo. War dhammaanteenan isu saamaxna, war dhammaanteenan isu saamaxna. waxa weeye ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baraynaa bisha aynu ku jirro waa markii ugu horreysay ee bil rabadaan aynu roobdoon u soo baxno. awal waxay saddex cisho ama afar cisho koorinta la iclaamiyo rabadaanta ay roobdoonta ama salaatul istiqaa in salaad sunnaa la sii soomo, laakiin falilahi alxamdu bishii rabadaan baynu ku jiraa. waxaynu keliya maanta markaa la doonaya inay ducaysanno inagoo isu calool xaalan. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka codka bariga Afrika, magaalo xabeedka Berbera.